qaramada midoobay ayaa ka digtay in afghanistan ay soo wajahdo dhibaato cunto yari ah muddo bilo gudahood ah, taasoo ka dhigaysa in 3 qofba mid ka mid ah uu gaajoodo, iyadoo taalibaan ay ku dhawaaqday inay dhisto dowlad cusub oo dalka maamusha. Isduwaha arrimaha bini aadanimada qaramada midoobay ee afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in qiimaha raashinka ee afghanistan uu kor u kacay 50%, sidoo kale batroolka ayaa la warinayaa in 70% uu isna kor u kacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan gargaarka caalamiga ahaa la xiray. Waxaa la sheegay in adeegyada dowladda aysan shaqayn karin, shaqaaluhuna aysan helin mushaharaad. Taalibaan weli ma soo dhisin dowlad cusub, aqoonsigooda caalamiga ahna su'aal ayaa ka taagan, taasoo ka hor istaagtay in dib loo bilaabo gargaarka dibadda. Kooxdu waxa ay Kandahar ku soo bandhigtay qaar ka mid ah qalabka militariga oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman oo ay qabteen intii ay la wareegeen. Maxamed Muuse Qaal, Daljar. Maalgelinta bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.